ayna isweydiino gabdhaheennu maxay ku aadaan iskuullada, maxay ku aadaan jaamacaadka. Maalin maalmaha ka mida waxaa fiirisaa gabadhaadu marada ay qabto oo jaamacadda ay ku aado iyo midda iskuulka ku aadayso iyo midda markay qaraabada soo salaamaysa ay ku aadayso, ma ilaahay subxaanahu wa tacaalaa tii uu sheegay baa yudniina calayhinna min jalaabiibihin, ma jalaabiibtii ilaahay sheegay oo jirkooda ha ku raariciyan yidhiba, mise waa mid kale oo aan jalaabiibtii ahayn? Adigu isweydii, hadday tahay middii ilaahay uu sheegay, ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha waa baxsanaysa. Haddaad mas-uul ka tahay oo lacagta uga soo bixisay middii ilaahay sheegay, middii cagsigeeda ahayd, waxa aad la dagaalamaysaa waa ilaahay subxaanahu wa tacaala ogow. Waa amarkii ilaahay uu bixiyey ayaad cagsigiisa dagaal aad ku haysid baa lacagtaada ku bixinaysa. Ogow, waxaa kugu soo maqan xarbi min Allah, ilaahay xaggiisa. Waxaad u diyaar garowday inaad u bandhigtid gabdhahaaga faaxishada iyo xumaanta, waddadii xumaanta ay ku gaari lahaayeen baana u samaysay. Bal u fiirso, waxaad koontarooshaa xijaabkooda, waxaad koontarooshaa xaggay u baxayaan, waxaad koontarooshaa waqtiga ay waxbarashada aad u diraysid, ma ka yimaadaan oo mise kama yimaadaan. Waxaad isku daydaa inaad ogaatid meeshay wax ka baranahayaan meel macquul ah oo sharciga ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ilaalinahaya miya, mase waa meel rag iyo ajaanibta la isdhexdhigay oo moobeelada la kala qortay oo dariiqa la wada fadhiyo oo meel walba wax weyaan lagu wada sheekaysanayo, wax kala soocanba aan la arag. Ilaahay qiyaamo ku weydiin mahayo, maxaa gabadhaada uga saari weyday jaamacadda maadiga ah? Laakiin ilaahay wuxuu ku weydiinayaa maxaad u beri weyday diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa risqi ilaahay baa haya oo ilaahay baa noo kafaalo qaaday oo risqi waa la helayaa, oo wixii ilaahay kuu qoray waayi maysid ee gabadhaada diinta ilaahay iyo khayrka kula dadaal. Bulshadan mujtamaca ah xaaladda ay ku sugan tahay waa xaalad aad looga nuxo. Nooc kasta oo diinta ilaahay ayna amrayso waxa weeyaan mujtamaceenni waa nooc aan u samaysnay inuu qaataba. Waxayna dadkaani ka soo baxahayaan waa guryo xala ay ku hoydeen bay saaka ka soo dareeraya. Guryaha ay ku hoyanayaan miyaan dad mas-uuliyiinay joogin? Miyaan aabbayaal ilaahay ka baqayaa joogin? Aabbihii salaaddu aadayaa, masaajidku aadayaa, ma darsigiibuu imaanayaa? Caruurtii iyo reerkiina waxba kama quseeyaan. Nacuudu billaahi min dalik. Ogow, markaad dhimatid xisaabtaasi waa kuu taal ilahay hogta subxaana wa tacaala.